aan ku bilaabay ee kooxda Rojo ayaa gaashaanka waxay u daruurtay eedeymo loo jeediyay kuwaasi oo daarana in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu madax taabtay si ay uga hortagaan asxaabta mucaaradka. Aqoonyahan Mubaarak Cali Xasan oo shahaadada masterta ka haysta culuumta beeraha kana tirsan kooxda Rojo oo maanta wareysi gaar ah siiyay telefishinka caalamiga CBA ayaa waxa uu ka hadlay eedaha loo jeediyay iyo sidoo kale waxay iskaga difaacayaan. Taas oo aynu ka wada dheereegsannahay dalku inuu maaragtay taagan yahay meel kala dhaca oo toban sannadood ina soo dhaafa aynu dalka maaragtay daawanaynay oo saddex xisbi ama ururo koobane ay isku soo koobeen. Sida darteed Rojo ama gruubkan Rojo wuxuu u diyaarsan yahay ama uu u istaagay midda koowaad oo ah in maaragtay xisbiyadii la furo. Xisbiyada marka la furo waxaa ku jirta halkaa oo kasoo dhex baxaysa in la helo madal daahfuran oo ay ka dhalato madal ka duwan madalaha maanta ee xisbiyadu ku shaqeeyaan. Rojo waxay ahayd dhalinyartii markaasi iyo sidoo kale aqoonyahankiisa sheegtay ka gadooday xisbiga wadani. Miyaysan imika maadaama oo dee uradina waqti ka hadhay qorshaha Rojo mayna urura la furaaba mise waa in markaasi aad xisbiyada ku kala deertaan maxay idinka qorshuhiinu yihiin? Anaga qorshaheennu waxa weeye haddii aan bulshada midaa u caddeeyo Rojo waa forum ama koox xambaarsan aragti ah in aqoonyahanku dalka doorkiisa geeddi socodka horumarinta uu ka qayb qaato. Sidoo kale waa koox danaynaysa horumarka dalkooda. Sidoo kale Rojo maaha garab ama maaragta shakhsiyaad xisbiyo ka soo go'ay. Waxaa nagu jira dad badan oo maaragtay saddexda xisbi dhexdooda taagan oo tusaale ahaan dhalinyaro badan marka iminka haddaad bulshada la sheekaysato dad badan oo ka rajo dhigay nidaamka dalka iyo saddexda xisbi baa jira. Rojo dadkii bay soo ururisay, dadkaa waxay doonaysaa inay ku baraarujiso in maaragtay la helo madal lagu falanqeeyo ama haldoor falanqeeya oo maaragtay soo dhaweeya xisbiyadii inaan la furo.